السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الهام با ضوضي عشان وتعلنا هاي كسو قنا دوينها دافيسة واحد نقدا وانا يسان واشبك دا عالمي قا هورار مرتئية مددالو وحاينان كوكودة ترنا وبرامشكي حلوكا إيا حدقا وان تدبات كان إذي كسو عسوني مرتئاد إن بضن نقسو قيسان إنان هرتينا كانو واتما وفناند آدادو تعشهين واقين يدي فانكا صوت الرحمة واتما ويروب محمد عبدي يروب جينيو برامشكونا وبرنامشكي حلوكا إيا حدقا وإذا له حجست كراسي ذا كفقاننا شاشة دانا قد عوان إيسان هيسها أيان عاو حوقا سارنا ما داما يروب قرب كيغا فردو سؤالة بضان لوما باهنا وحان ماان تا آذيغا فردان وا إنا نهرتينا كانو هيسان آذي هاي يروب ولا هاي إن وحانو كلين هاي هاي سمرتيين سدو اوكي وندوي ولا ماان هاي إن وحان جعلان لهاي مرهدا يروب هالكا فردو نان هيسها دو بانو كذاكلو ودي بقولنا قلنا يحيي سؤالة إن دحتال صح إن هستان سوق بنيا وحلا إذا ذا نصري إريدة ذي أسكلا يربي إريدة هستو حاسكلا عبد الحكيم عبد الله جبري القيق وبورو متشوقون سلام يو لحنكة يمسك وحالة عبد إسماعيل أحمد بيلة وكسر المجال ذي تشيجان سكان هذا سلام يو أنا كنا ذي كنا سلامين أوكي يونكا هستا أي نقول كري دونا هانت أو قدومة وعد كيرو Hey!
kagasoo noqono codka dahabiga ah iyo yurub geenyo oo garabkayga fadhida caawa. Waxaan filayaa in badan inay u mabsuudsan yihiin codka dahabiga yurub geenyo inay heeseheeda caawa ku raaxaystaan. Ballana weeyaan barnaamijka xulka iyo xidiga wuxuu mar walba u diyaar yahay siduu idinku madadaalin lahaa fanaaniinta aad idinku jeceshiin. Weliba u badan kuwa idinka dalabkiina ku iman doona ee aan keeni doono shabakada Hawraar Murti iyo Madadaalo. Yurub, isu soo noqod wanaagsan. Aad iyo aad. Heestaas aynu ka soo noqono waxaynu ku guda jirnaa waa barnaamij. Sax. Yurube, caawa ballan baynu qaadna waxaan nidhi Yurub hadday halkaa fadhido dhanka su-aalaha. Waa la yaraynayaa. Aad iyo aad. Dhinaca heesahaaga dabacsan codkaaga laakiin waxaan jeclaan lahaa bal dhowr su-aalood oo dhextaal noqon doona barnaamijkeena xulka iyo xidiga in aynu hawada ku sii dayno. Su-aasha ku weydiinaya Yurub waxay tahay fanka maxaad ku dooratay adiga Yurub ahaan? Wallahi horta fanka ilaa waqti hore aad baan u jeclaa. Kulley hubi unbaa day soo geliyey aan xiisaynayo. Waxaan ku leenahay hore u soco mar walbe. Fanka markuu qof soo galo ama wax walba oo hobigiisa ah waxa jirta in dadku isku mid maaha. Dadka gacan qabta oo heerka uu jecel yahay inuu gaadho ku gacan qabta inuu gaadho markaa balyaad odhanaysaa alaylaha fankaygu la-aantii waxba mu noqdeen oo maanta halkan taagan ilaahay ka sugow isaga ayaa ku mahadle. Kulli horta dad farabadan baan aad ugu mahadnaqaya oo Cidriis Ismaaciil Cabdi kamid yahay, Saxardiid Maxamed Saxardiid heestii igu horreysay, raggii abaabulay heestaa inaan soo saaro ama la ii tumo, anoo maqanahaa Cidriis Ismaaciil Cabdi Cabdiraxmaan Maano oo Sweden jooga, unaad u salaamayo Saxardiid Maxamed Saxardiid, Xasan Baan Rooma, yaa gacan qabtay aad iyo aad. Waxaan jeclaan lahaa su-aalaha bal aynu hakisanno oo ballantii aynu gudno oo aynu galno waan waan jacayl. Erayadana waxay iskale abwaankii hadda sheegiyeen Cabdixakiin Cabdillaahi Jibriil Qiiq. Laxanka waxaa leh laxanka iyo erayaduba waa isaga. Muusiga waxaa leh Axmed Ooli Ibraahim Maxamuud Furule Ciiltire oon isaga latirkiisa la-aantiisa aanan dhaqaaqeen aadan ugu mahadnaqay isagii qoyskiisaba. Waxay idu sugtaanba waa heesti waan waan gudoomo waa taasi. No.
waxaynu ku soo gudan noqonay waa barnaamijka xulka iyo xidiga barnaamijka xulka iyo xidiga waxaan todobaadkan idii ku hayaa sidaad arkaysaan ba fanaanadaas oo ino hadba dhinac kolba dhinac aynu ka jaleeci doonaa heesaheeda badda ah in midiba mid ka dhicin in yurub in fanka iyo noloshaadiba in waa soo garbootaa bal ma garanaysaa maalintii kuugu farxadda badnayd eed ilaa haatan aanad ilaabin eed tidhaahdo halleelah maantaas yurubay kuugu farxad badnayd kolay horta qofka bilaadankii maalin buu farxaa waxaan kolay iigu farxad badnayd waqtigeeda qofkii aan jeclaa aan la kulmay ama aan ubadkayga amaan hooyaday macaano nafkoogu jeclaay aan arko wax iga farxad iyagoo nabad qaba aan arko wax iga farxad badani ma jirto waa wax lagu farxo marka hooyo macaanay meesha timaado farxaddu caadi maaha yurub xidid jacayl baynu soo qabanaynaa heesta xidid jacayl erayadeeda yaa iskale erayada heesta waxaa la xidid jacayl ninka lalaa cabdiqani xaaji october oo jooga dalka maraykanka oon aada u salaamayo laxanka waxaa leh cabdicasiis cali ciise iskalaaji fanaanka weyn waad garanaysaa muusigana waxaa leh axmed weli ibraahim maxamuud furanle ceeltire alla ilaah waa hees laysku tegey bal heestaasaynu daawan doonaa iyo codkii hee waa yurube daawasho wanaagsan
شقيق صديق هدي حركي صلى الله له حركي صلى الله دمو حسوس تسوى قور قور تنتونا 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 حركي وطاي erayada halkaasii ku jira waa erayaan inaba caadi ahayn oo cajiib ah yurbay wadarkiisan wadari halkaa ka dhacay heestaasi iyo cajiibkay lahayd hadaynu ka soo noqono ayaynu ku soo noqonaynaa dhinacii su'aalaha yurbay yurub geeyo geeyo horta inaad geeyo tahay deetaasi isweydiinba ma leh magac bilaash kuma baxo horey soomaali ugu maahmaahday yurub geeyo yaa geeyo ku bixiyey
والله أرتنين آدي آدي وقالي يا ورال كيدابا إن حسن بان رومان آدو سلامي يسيقي عروتي سيقوي سكي سبا الله إلي هادان هرتي آكو أركي لها تانو مقع أكو بحنان أباكو هر بحن لها برامشكو هادي آني ذا حسوسيو واحد كداو نيسان واشاشة دا شبكة دا عالمي غا إيه هورار مرتي إيو مددالو سيدا مقع إذا كموقتنا وحا برنامشكا إيا شبكة دوبا أي مرول بدياروهين سيدي أي مرتدى يديكو مددالين لهاي إن برامشكو وحو آدوكو مهد نقيا دمان اسكو دوبنان شبكة دا هورار مرتي إيو مددالو كوح دا حيديكا هجيسكا ويكا متهيرو جينيو إن دمان ووضا سلاميا إن برامشكو وحا سوق مقابيي مدح برامش يدا سعيد مورغان سيدو كلاك عمر دا قروح دا بضن اينو اسكار كينو نيكا دوبا يا اي قعمهي سكوي ديد كرين دونا وكما واعدروس اسماعيل عبدي انا سمي شخص حقاي ديدا ديهينا يا برامشكو ولي برطان كمينو كجيرنا لنا عهي اسمو ما سيدو قليا يوروبايو كسو نقض مالي مركا يوروب هي سيهي دي هالكا سي مريان وحا سوقبان يا مرايدا عاشقين مرايدا عاشقين ii maskaxdi sakaso ma xatay oo iska leh walaalo aan murada caashiqana waxa lay abwaan xasan guuto oo joogay isaguna gadaran aad u salaamayo laxanka waxa lay nin ka banaysta ah abwaan la xamaysta ah ku jira koox xidiga geeska jinsiga aad u salaamayo anaguna aad baan u salaamaynaa muusiguna waa eltire waa yurub iyo murada caashiqana oo mar kale idin leeyahay hanta oo gudooma What has he hasty? Shaqina
kisiyo malmihisa mamuska intanat kaino kuskisiyo malmihisa mamuska intanat kaino muraya taashiqina almay martidaynu daawan muraya taashiqina almay martidaynu daawan aad ugu jeceshahay inaad xidhato haddii maanta qof yidhaahdo yurba lala hadiyadaan u geeyo
إن هذه داسين هنقطوح يرب عجبية بالنوعات يعني الله يقدر كنا كحرقة. كل يوم تدي نرك النوع والبوت سومر سواد حرني سلكن نيجي لبض تدي هو بيجي جن أنت على هاي وحويان بلوك يوم دوقة يعني حوجت على لكن كذا رك قارب يسرع ويجرا. يربع بلادنا كورة هذا هس نص قبل هس تين نص قبل لحد. وحنو سو قبل هذا ودياش هس تلا عتاب. أيه. إريد هس تو حالة عبد إسماعيل بيسو on aadu salaamayo sigi reerkiisii ubadkiisaba in laxanka waxa la fanaawayna hadda kooralkan u qirsan ka sheegay abd aziz cali ciise iskalaaj musuuna dewa ciiltire wa taa ata bayno soo qabtay europe bal daawo show an accent iyo heesta ka badi aynu isku soo noqono barnaamijkuna wa hee xulka iyo xidiga See
taabo asis laga ma qoste halka garatsu oga shada umeed dayo lamasi atabo asis laga ma qoste halka garatsu oga shada umeed dayo lama si atabo asis laga ma qoste alafka garatsu oga shada umeed dayo haddeen inta kaga soo noqono heesta atab yurbe dhinacii dooxun bay ku guda jirnaayo bal cuntada cuntadaadu ugu jecashood oranaysaa layga ma soo gaadhaan iga cuntada kulo yarta qof walba waxba u gaara aan shayga briska la raadanaa jeclaa iyo sharaabka alla ilaah aan toox waa cajiib qof baa ka odhanaya xasan jeclaa qof baa ka odhanaya xasan jeclaa xaggaasna noobasid ku yara kala nahay baan maleynaya aniga xagga baastadan isleeyahay briska yurbas ku kala duwan tihiin aan hamalaysan inaan ku nacay dambidhee dadka garanaysaan ee micno weyn oo jacayl daba u ku daba jiro inay ku fadhido bal midhaha heestaasi cidda samaysay iyo qisadeeda haddii balabwaanku wax kaaga sheegay ayaanu jeclaan lahayn anaga iyo taageerayaashaada inaad bal heestaasi noo taataa muxuma kolay horta heestaas anay qusaysaa laakiin abwaankana uga sheekaya qisada ula tago kuuri qisa noocaas ayga samee heesta qof walba mayo qof walba de bogtii halkiisii bogtaa ku dhahiida isaga laakiin anigaa iska hadlay waa tahay hamalaysanna kunacay midheeda yeskale waxaa le abwaan da-yar ku jira kooxda xidigaa geeska kooxo qaybta saxaafadana ka maqnayn abwaan xaaj cabdiraxmaan xaaji magacaa hajiro ereyada leh laxanka waxaa le ustaadka weyn ilaahay baa weyne cabdinaasir macalin caydiidon isagana aada u salaamaya isagiyo qoyskiisaba musuguna dee cid kale maaha waa ciltiro waw bal caawa heesahaas cajiibka ah aan idii soo gudbinay haddaanu nahay isku duubnaan hawraar murti iyo madadaalo waxay ka mid yihiin heesaha aan ugu talagalnay inaanu idinku madadaalino barnaamijku waa xulka iyo xidiga heesaa haymalaysan inaan ku nacay ayaynu idinkaga tegi doonaa waxaynu soo gaadhnay waa gabagabadii barnaamijka fursad baan kuu siinayaa inaad salaanto ehelkaaga asxaabtaada iyo taageerayaashaada aad baad u mahadsantay sumaya horta kow adan kaaga qabana adan ku salaamayaa waxaan salaamayaa madaxa barnaamijyada siciid morgan walaalkay waxaan salaamayaa injineer caydiruus ismaaciil cabdi waxaan salaamayaa dhammaan inta bahda igula sugan qeybta stuudiyaha xamse aad baan u salaamayaa waxaa kaloo jeceloon salaamayaa ciyaalkayga hooyaday macaanoo jeclahay walaaladay dhammaan intii magacayga iyo muuqaygaba taqaan ta muslimiinta meel walba joogto aad baan salaamayaa kooxdadii xidigaa maan ilaawin anoon marmaru kala qaadayn waxaan leeyahay inta maqan ee dalka ka maqan iyo inta dalka gudihiisa ku suganba aad baan idin salaamayaa salaan kaliya laaba barnaamijkan waxaa soo diyaariyay saan horeydii ku sheegay waa kuma waa madaxa barnaamijyada ee shabakada horaar murti iyo madadaalo waa siciid morgan sidoo kale barnaamijka waxaa qeyb weyn ka qaatay oon la ilaabi karin marnaba waa cabdiqaadir oo ku magac dheer qaadiro dhinaca kamarada waxaa isugu tegay waa caydur ismaaciil cabdi xamse xuseen farsamadu waa isla injineerka caydurus ismaaciil cabdi waa anigoo ah sumaye sheekh isxaaq dhammaanta iyo dhammaan tiimba intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga aynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته
ميان هبشة قرصة ذي ميان هبشة قرصة ذي أنت قومي كسب ذي أنت قومي كسب ذي شاعل قوميان ميان هجر ذي دارين قوميان ميان هبر ذي شاعل قوميان ميان هجر ذي دارين قوميان ميان هبر ذي ميان هبشة قرصة ذي ميان هبشة قرصة ذي أنت قوميان كسب ذي أنت قوميان كسب ذي Darling, come here.
ميان هنقذي ميان لا أنت هرسذي ميان لا أنت هرسذي ميان قرشك لهيك سذي ميان قرشك لهيك سذي Oh, my life.